السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعنا ونكسن خير تود النجدة ونسيق صور وهذا برامج كيني مرتي إيمد أضحلي ذن كل أعلى بنو برتين برامج كين هو ذي سمر ناس تصوغ دوتان ستار تي في طبعا برامج كنوا برامج كي وبرامج كي مرتي إيمد إم الدال ذا هاي طبعا نكود النسن شرني أنت السؤال هاي ذين قاد نقول شو ذين دحكي نهار قاس نكود النسن شرني ذيك يعني نقبا تدبا دو البوح عند ذين قاد نسدح سؤال ذن بوش ذين دحكينا هار قاس نكود النسن نضحلي ذا شقة كسر وحدان دال انتهي تبعان كتهين أي نكوا وضع النصنة إذا كيا نوبة طبعا تدبع هذا والبو حد ذي قاعد صدح سؤال وذن بلشوا ذي نحكيه هل كاسو نكوس كوا وضع النصنة إن حد لا يهاي طبعا كيسي كعي وفرق كل نقا كي كلونا بونك يشاسه قاعدة سين نجوا وضع النصنة إنه وضع ما شدنا برمشكة برمشكة على بو حدين صار صار تهلك نذي كل سعة سيسان وفي ساعة عبد الله هيدا برامج كنوا برامج كيني مرتية ما دم ذا تلدها طبعا تطبعات والبو حردين قاعدة سدح سؤال وذن بلشدي ذين الحكاية تطبعات كان تصدح ذي سؤال وذي بلشدي وحين وصوك على قبصة ذي ان ريهر قيسا يسي سؤال وغيت شوابين بحال كاي سوق قانونية محمد ذي دحكي اني تاوش ونكسن وكو سو دويني والا لغو هرين دي برامج كي مرتية ما ذاك بحضر فيش كما ذا حبنا استرتيف مقا عيقو بلو أود معسات والا لأد بنو دوهي مقا عيقو عبد الرحمن بلده والا عبد الرحمن علي aad baro dhawayo almasad waxa ka mid ah in sidii la qayb qaatay barnaamijka su'aal ba ku idinaya wax hadii sheegay sagoodkii uu ku cibaadaysan jiray nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam godka uu ku cibaadaysan jiray nabi maxamed waxa la dhahaa walaal ma ku kiyala qaar xira ba la dhahaa walaal su'aal kale ku idin waxa sheegay laba nin ba dibi wada ahaa midna caws buu sin jiray midna biyo saamiga ugu badan keebay yelanaya waxa filaya biyaha walaal ما يدي هذا كله بحد بيها له عاوز كنوا بهليا بيا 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 كلا بنفس وش هذا وينه هو رنتي برامج كم قاعد أكو دولا خالص كذي ولا شيء شو يجي هو نور يا نتاع هاليوم باري هاي سؤال تعالي ويدان يا سؤال تعالي لما تمسي السؤال كلك ويدين حد يشجع يسأ واحد صبح يصدح لغات كسر على أفر لغات كسر على ندور كنا الله ما كسر على مغرب كنا صدح كسر على وأنا كنا لصدا ishegisa godkii ku cibaadaysan jirna maxamed sallallahu alayhi wasallam qaar xira xira fariid ma santa ay kugu soo dhaweynaya ugu horeyntii barnaamijka murtiye maada ka baxday fiisha ka madax banaan star tv magacaaga gublaw la faisal wal faisal wal faisal faisal waxa la faisal bayna tahay ciib ugu aad u rasi baata faamisha barnaamijka tayad ba kaaga mahad cilmiya way kubad iga la qayb qaadatay barnaamijka mar labaad murtaxab ba ku mahad cilmiya su'aal ba ku idinaya maanta xoola misku fiicanti ma xaras ma bixin بس سؤال بكو يديني حد يشجيسا لبا نين بدي بوضع لها ده تمنع عاوز كسيا من بيها سامي جوجو بدن كابا يلا نيا من ده بيوسيا من عاوز كان لفار بوقع سنة يعني لفار بوقع سنة يعني هاي يا من ده بيوسيا بيوسيا من عاوز كسيا يا بكرة بكرة قبل سنة لها سؤال كلام كويديني حد يشجيسا واحد نصبح يكو صعدة أفر لغات دور كنا لبا كو صعدة عصر كنا صدح هم كانوا يقولوا إيه ده الصبح يا فرن لغات بكسر على أفر ها طول كنا لبا ما خرب كنا سطح تام قرني ما هي مقرني بس قرونا واي قلب رسول الله واي بكسر دوينا برا مش كم قاعد أقول له سما thank you ما سنت ما قاعد أقول بام بلا ده ورني من كي قلب رسول قلب رسول الله سؤال بكو دين حديث شيء سه إن نيم بلا بني بدي بودا لها من نعوز كسيه من بيها قريب تقول بدن كيف يلاني عوزك بيه تبي بيه وده غير صح كان عاوز كيالني يه هذا ماس هذا كوكو ترى ويني ولا لو فرنتي برا مش كم قاعد يجيب له ما كده وهاي ولا لو ما قاعد يجيب محيدين محمد عبدي مش هاي ولا هذا ناس كأدي ناس كنا هرب ونضع قيم كلاي سؤال بكو الدنيا حديث شيء سا واحد صبح أنا صبح أفر لغات كسر هذا طول كنا لابو كسر هذا ما خرب ناس تحكوا سعر يا شاء الله توسك تما قرنا هاي بدر اللبن اللي بعدي بيوضع لها من عاوز كسيه من بيها سامي يقول بدن كيبا يلا نيا توه حيا لك يبيها هاك بيها يلا نيا كعاوز كم يلا كبيها والله مهرة على ده
adigu ka biyaha yeelay laysaabiga ugu badan kala wanaags haye kala wanaags ugu soo dhaweynaya barnaamijka murtiyi maday ka baxay telefishinka madaxa banana star tv magacaagu bilow waan ku dhawahay walaal magacaagu waa cabdishaaq ashraf walaal in kala wanaags ma kulay walaal oo kaga mahadcelin sidii kala qaybansi barnaamijka su'aal ba ku din hadii sheegaysa labanni badib wada lahaa midna caws ku siiyay midna biyaha qaybta ugu badan keeba yeelanay qaybta ugu badan dibiga ma iga wada lahaa markii hore ma dibi dhala miso dibi caadi ah ah keeba yeelanay waxa yeelanaya ee ninka biyaasiya ayaa yeelanaya ki cawskuna labaduba way yeelanayaan ma labaduba yeelanayaan ha way cawsiya biyo ku nool ba la dhaam garaysayeen looda marka kama maaranto ee su'aal kale ku diinay wax hadii sheegaysa wax subaxii 4 lugood ku socdaa duhurkiina 2 ku socdaa magribkiina 3 timala waraga ha anu haween ki mala 3 baan ku socdaa ma maleeynaa ha walaay waa iska qarsoon ya kala wanaags weey yola ugu soo dhaweynay walaal barnaamijka magacaagu bilow magacaagu waa Saki Xasaari Saki kala wanaags ma kulay su'aal ba ku idin hadii sheegaysa godkii uu Maxamed ku cibaadeysan jiray walaay su'aasha ma karnay su'aasha walaal ma karnay in su'aal kale ku idinaya wax hadii sheegaysa waxa in subaxii ku socda 4 lugood duhurkiina 2 ku socda in magribkiina 3 lugood ashaasi hawlan kala wadaagsan kala wadaagsan mid kugu soo dhawinaa barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabi walaal kala magacaygu waxa weeyaan Nimca Cali Cabdi Tooka Nimco kala wadaagsan ba kulay su'aal ba ku idin hadii sheegaysa godki uu ku cibaadeysan jiray Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku cibaadeen jiray Masjidul Aqsa godki wuxuu ahaaraa wuxuu godki hara su'aal kale ku diinaya wax hadii sheegaysa wax subaxii 4 lugood ku socda in duhurkiina 2 habeenka magribkiina 3 maxaa tii ugu socda subaxii wax 4 lugood ku socda duhurkiina 2 magribkiina 3 waa habeenka ma garanayo taana kala wadaagsan ma kulay aad u maasin ay waad maasin tahay walaal waan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyntii barnaamijka murtiye maada ka baxday fishinka madaxa banana star tv magacaagu bilow waa dhawey walaal magacaygu waa Saif Faisal Ahmed kale buraxo walaal su'aal ba ku diinay say wax hadii sheegaysa godku inuu maxamed ku cibaadeysan jiray sallallahu alayhi wasallam nabigu godku ku cibaadeysan jiray alayhi salatu wasallam horta su'aasha horta ma hay laakiin halku ku yeelan garay godku ee ma hay su'aasha badii bedeli ba in su'aal kale ku diinay hadii sheegaysa wax subaxii 4 lugood ku socdaa duhurkiina 2 ku socdaa magribkiina 3 allahu akbar waxa 4 lugood abeeg waxa ku socda su'aali ma subaxii 4 lugood buu socdaa duhurkiina 2 magribkiina 3 war gaadigu tayridi ismeena bedelayaan bii tarab waxa isbedbedelaya waa caadi waxa wallahi ba garay taala tu kula meeday adiga aanu ma habeen kuma soo afar tayr kuma socday kala wanaag gabad laba doora ugu soo dhaweynay walaal ugu horeyntii barnaamijka murti iyo maaday ka baxay revision ka madaxa banana star tv magacaaga ku bilow waan mahadsan tahay magacaaga waa Cabdiraxmaan Xuseen Nuur oo ku dhashay magaalada Hargeysa ee Hargeysa hore waan mahadsan tahay Hargeysa hore Hargeysa hore marka leedahay maxaad ka wadaa waa ka wadaa yani Hargeysa asal original min aba ila wawilaabo waa sida naamha waa yeesal ba ku idinaya in Hargeysa hore hadaba wax hadii sheegaysa in laba nin ba dib u wadale midna caws ku siiya midna biyaha saamiga ugu badan ama qaybta ugu badan ma ka caws ka yeelanaya misiga biyaha waxa yeelanaya ka biyaha naam ka waran ka caws kuna waa qayb buu helayaa sawna qayb helayaa ah ka waran su'aal kale ku diinaya hadii shirkada godku Nabi Maxamed ku cibaadeysan jiray sallallahu alayhi wasallam igu hal wala su'aasha godku Nabi Maxamed ku cibaadeysan jiray qaar al-xiraab wa sallallahu alayhi wasallam aad ma salaam walaal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka adiga oo magacaaga ugu bilaabay walaal waan dhawahay magacaygu Cabdi Axiis Maxay Ismaaciil Cabdi Axiis kuma qadaya Cabdi Axiis dhamme Cabdi Axiis dhamme Cabdi Axiis dhamme yeah hadan Cabdi Axiis de waa magac iska hindi dhaqan oo ayid bay bixsan karaysa naanistii dhawe waa su'aal ba ku idin hadii sheegaysa laba ninba dib wada le midna caws ku siiya midna biyaha saamiga ugu badan inta keeba yeelanay ma ka caws ka mise ka biyaha ee wallahi waxaan u maleynayaa kan biyaha ka cawska de marka cawsi biyo la sabab dhigo biyaha maarta labada muhiima marka kan biyaha la cawsku ka maarmi kara laakiin biyo ka maarmi karo dibigu hada biyo cawsku sumid maahay ya tawaran oo sumid baa landana de biyaha marka si fiican soo ma
قدك هنا محمد كعب هذا سنشر ما قعيس قدك قد يعني غراء غراء ها كرو ماسة أي والله وصل دويني والله لو هرنتي برا مش كمرتية ما ذاك بحتر فيش كم هذا حبنا نسترتيف ما قاعد قبله ما قاعد يقوى عبد القادر ولا غالي إن قلب الله مذا ساعة سريس إن بدن سؤال بك يديني حديث يا جساء واحد الصبح كوس على فر لغات دور كنا الله بكوس على ما خرب كنا صدح ما ترى واحد الصبح فر لغات كوس على دور كنا الله بقى ما خرب كنا صدح كي الروتي الصبح فر لغات كوس على ما ترى دور كي الروتينا واليوم غلبة يا تركي أسوي هي أفر بوك سعداء لأنه كنت أفر كما سعان كري كلا من أكسر كلا بلا مدى إن لابن نبدي بي وضالها سن منا عوز كسية من بيها سامي وقو بنا كيبا يالنا حاتر منا عوز لابن نبدي بي وضالها منا عوز كسية من بيها هيا مركا قيب تقو بنا كيبا يالنا واحن كلي سامي من حاتر منا عوز كسية من بيه سية ciyaartan min cawska hadu si min biyan si already waa la wada leeyahay weey mid ba qaybta ugu badan yeelanaya min cawsku si min biyo si tan ka cawsku si yeelanaya ahya tubaniga horta waxa weyn su'aashu waa su'aal magaranaysa iska kaftanuna ma filaya laakiin waxa weeye in cawskii biyaha da qofba wada siin kara waa already magaranaysa laakiin ninka cawska siin ba dadna falan bay soo rogala ka sale taki kala noo waan biyo raabiin buu ka dhigay kala wanaagsan kala wanaagsan ugu soo dhawayn iyo horeyntii adiga magacaygu bilaabay wad ku maasanta walaal magacaygu waa Cabdiraxmaan Xadure Cabdiraxmaan kala wanaagsan baa kula xadii sheegaysa walaal wax subax iyo afar lugood ku socdaa duurkiina laba ku socdaa magharbiina saddex ku socdaa bisir albas asha wax wax duurkiina subax afar lugood ku soconaya duurkiina subax afar subax ku soconaya afar lugood duurkiina laba aan maxaa ku dhahday magharbiina saddex iyo salaada salaada ha salaana waa lugu kulbe lugu atbe oo bilaadan kama bilaadan ma garanaysaash ma garanaysaash waan wax dhigtay laba nin badib wada lahaa walaalo min ha min nabius iyo min cawska marka qaybta ugu badan marka cawska yeelanay imsiga biya qaybta ugu badan waa wehel dibi we mid uu balhan oo kaawskan ma leeyahay kaawskan dibi haa taa kabiir kaawska uu miisay dibi kala wanaags hay kala wanaags magacaaga ku bilow magacaaga waxa leeyahay maxamed abdi maxamed aan hargeysa magaalada hargeysa oo jooga alxamdulillaah jacayl kale leeyahay jacayl baan ka qaan wax nooga sheeg jacaylku duu badan yahay wajiga badanna uu leeyahay jacaylku badan yahay aadna uu badan yahay qof walbana waxa weeye in meel buu jooga kowdi marka in qof ma jecel ma jira marta tuu jira waa talaabo qof la isku dhalay weey waa qof isku dhalay kowdi walaal marka waxa weeye in qof walba jecel kuna wax weeye qof meel buu ka soo hareeya tuu wax jira yahay marka anigu gabadha jecelado tuu la jecelku waxba waa aad buu fiican rutay soo gacan ugu soo dhisay gacan ugu soo dhigay ma sha Allah imi kanoon haya salaam iyo walaalku ku soo dhawayna korinta barnaamijka magacaagu bilow walaal waan ku dhawahay magacaagu Cabdi Kariin Axmed Maxamed yaa kala wanaagsan kala bulan madawla saasriis haa walaal war gaadhi sanba way salaam ku idin hadii sheegaysa in godkii ku cibaadeysan jiray nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam nabi Maxamed godkii ku cibaadeysan jiray qaar xiraaba haa su'aal kale ku idinaya in laba nin badib wada leh midna caws ku siiyay midna biyaha qaybta ugu badan marka cawska la yimisay biyaha su'aal shurto maskaxdu u baahan tahay maxaa tii laba ninba dibi wada marka qaybta ugu badan keebay yelanaya tee soo koowada laba qaybta ugu badan yelanaya tee kibiyaas cawska la des dar ilaahay gali wanaagsan walaal aan kugu soo dhawaynaa gurintii adiga magacaaga ku bilaabaya galab wanaagsan ma ku leeyahay walaal sidii magacaaga waxa weeye Saciid Ismaaxmuud galab wanaagsan sidoo kale galab wacan
سؤال بك ودينا حديث شقيسة واحد صبح يافر لغات قصوا هذا طوب كنا لغات قصوا هذا ما خبينا صدق قصوا هذا وحوي أردت مر قصوا أنا يا سعد صبح والله من تكان الله لغة أنا حس لا أفر تانا سلام دا أفر لتقول في الله هذه كبا أنا يبو أردت مر كان صوكا والله لغة دهور كاف ماي أروتي أفر مو كسعتا ماي أروتي دي لبا مو كسوكا دارن سدح مو كسعون كلام هناك سلام أيوه خلا لون كسر دوين برام شكل برتي ماذا كبح حدر فيش كم ده حبنا نستار تيف مخر مجا عاجي قبلو قال مجا عاجي أرتو وندوي مجا عاجي لو حرس تبع عبد الرحمن كلام هناك سين قال والله مين ساعة سريع سكلا سؤال بك أنت حديث شيء سقط كوينا محمد كعبادة سنت رسول الله عليه وسلم قارو حرابه ها سؤال كلام حديث شيء سا لون نبدي بوالها من عاوز كسية من بيها سامي جوجو بدن قيب كيف يا لنا ما كعوز كم سك بيها سيدا يعني قيب حقو بدن نسوي شيء بس لبني بدي بوالها من عاوز كسية من بيها ما كقيب حقو بدن دي بيها كيف يا لنا وحيا لنا كبيها كيف كعوز كنا كعوز كنا وثاني ولا لون كوكس دوين يا برام مش كبرتية ما ذاك بحضر فيش كم ذا حبنا نستر تي في مجا عاجو بلا ولا المجا عيادة محمد بليرة هذا أدب مولوي كلام نفسي قلب لا ماذا سؤال بك ودينا حديث كنت كنا محمد كعبادة سن شري صلى الله عليه وسلم كنت كنا محمد عليه الصلاة والسلام كعبادة جري خالو حيرة يا مكة بلا كلام نفسي قلب لا ماذا وكسر دوين إبراهيم شكرا معك عقب له مجا يستوى عبد الناس في شمال الله كلام نفسي قلب لا ماذا حديث شكرا كنت كنا محمد كعبادة سن شري صلى الله عليه وسلم قارح حيرو عدو حنو كفيا لا wuxuu ku yaala duuleedka madina maka maka ha halku cadeynaysaa deesiradan ku dhigtay anoo arkay ku soo dhawayna walaalaha barnaamijka magacaagu gublo aan ku dhawaa walaal magacaygu waa Abubakar Maxamed ayaan magacaaga Abubakar Maxamed ha kalmo nax kalaba la mid wala waxa di sheegaysa walaalaha laba nin baa dib wada leh midna caws ku siiyay midna biyaha qaybta ugu badan keebay yeelanaya qaybta ugu badan ma marka caanihiisa marka dibiga macaan aragal tabay yani ma wixii manaafaadkiisa hadii la qalo iyo waxa keeba yelanay labadanin de wallahi minna muxuu siyaaba tiri minna cawska minna biyaha minna cawska siyaa minna biyaha labaduba wada leeyin way mid ba yelanay qaybta ugu badan keeba yelanay marka cawska yelanay mise ka biyaha wallahi de biyaha lagu nool yahay ka biyaha yelanay anuma leeyahay caawska heli karaa dhulka uu ka daaqi karaa galabnaagsi kugu soo dhawayna ugu horeyntii adiga magacaaga horeysiinaya magacaygu waa Axmed Cabdi Iimaan ee waa galabnaagsan waan ku dhawahay waxa dii sheegay sagood kuuna maxamed ku cibaadeysan jiray sallallahu alayhi wasallam ma intii aanu noqonayn nabi ku cibaadeysan qaar xiraa port sawriyo mara port sawriyo galabnaagsi kalaa la mid ah ku soo dhawayna markii waxa dii sheegaysaa godkiina maxamed kicibaadeysan jiray sallallahu alayhi wasallam magciisa ku yaalo sallallahu alayhi wasallam waxa weeyaan godkiigu ku cibaadeysan jiray nabigu wuxuu ku yaalaa makkah markii hore markii xigana waxa la yiraahdaa qaarul xira kalaa wanaags kalaa la mid ah ku soo dhawayna ugu horeyntii barnaamijka murtiye maada ka baxday fiisha ka madaxa banaan star tv magacaaga ku wareysiin magacaygu waa guuleed abdullahi shakhsan weey jooya tu yu ma tuu habbi weey waa maalin fiican weey hoosna waxa weey qoraxna ma jirto su'aal ba ku idin yahay xadiis sheegaysa laba nin ba dib wada la midna caws busiya midna biyaha saami ugu badan ma qaybta ugu badan keeba yelanaya saami ugu badan waxa yelanayaan su'aashu ugu cilmi hatay laba nin ba dib wada la midna caws kusiya midna biyaha qaybta ugu badan ka yelanaya qaybta ugu badan su'aasha hada isku daya jawaabteeda oo fikirka aan baaro waxay ayaan biya kabiya ha awskana de madama dibiga waxaan yahay biyo wala wadaaga laakiin awskana ma wadaagi karo galab wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa waa horeyntii walaal barnaamijka murtiye madaka baxad fiisha kamada habanaan star tv markan magacaaga ugu bilow magacaaga waxa la yiraahdaa Ardoon Maxamed macallin baa leedahay walaal galab wanaagsan galab la mid ah walaal hadii sheegaysa godkiina maxaad ku cibaadeysan jiray sallallahu alayhi wasallam magciisa ku yaalo gow sallallahu alayhi wasallam godkiina maxaad ku cibaadeysan waxa la yiraahdaa qaar xira timelaha magaalada makaa agagaarkaygu ma ku yaalaa san su'aal kale ku dhin xishigaysa laba nin baa dib wada leh midna caws ku siiyay midna biyaha
saamiga ugu badan ka yeelanaya? Dee waxa yeelanaya ka cawska la yeelanaya biyo meel ka subuxa ilaan. Dee biyo meel ka subuxa dee galabnaa. Ugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka magacaagu bilowlaa? Ku dhaweey magacaygu waa Luqmaan maan ku leeyahay barnaamijka ku dhaweey. Maanaystaad maxay ahayd? Sunta Soomaaliyeed. Sunta Soomaaliya. Dee qadaad wey dabuufiya. Waan caayaa micnaha waa necebahay. Kala wanaagsan baa ku leeyahay Selfa kadib waxaad sheegtaa laba nin baa dibi wada leh midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan ama saamiga ugu badan ka yeelanaya dadka biyaha helaya biyo laaya noolaan kara imikadaas haddaad waa dhiman haddaad biyo cabi weydee waxaa haqale ama saamiga inta badan qaadanaya waa kaa biyaha la dee ka cawsku daliis ku saraacaya cawsku haddaad dibiga caws la'aan ma noolaan karo caws la'aan ma noolaan karo caws la'aan ma noolaan kara yaa ku yiri waxaas annaga soo dhaqan lahayn jirshinid imika waxaan leeyahay anu ilaa toban maxay dibiya misaad siinaysaa ma biyaha mise caws ma yaal dibida ba qiimaha waa lacag badan ma shay karo aniga anii misaad siinaysaa ma adiga ta waxba ku siin maayo ta iya maxay ku diidaya ta waan maxay ku diiday maafa waxaan anaga ku siiya meelada dibida barisid iya maxay ku siin maayo hadda wax siinayo naaxila kowdi haba siinayo waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii walaal barnaamijka adigoo magacaaga horeysay magacayga Guleed Cabdibiix baa la yiraa waxaan ka imid Jabuuti waxaan deganaynaa Hargeysa su'aal baa ku idinayaa waxaad ii sheegaysaa laba nin baa dibi wada leh midna caws buu siiya midna biyaha markaa saamiga ugu badan kee baa yeelanaya midna caws buu siiya midna biyaha markaana qaybta ugu badan kee yeelanaya ka biyaha de cawska cawsku cad biyo la'aan horta walaalba loo dhintaa baa la yiri laakiin caws waa la heli karaa biyo baa beeri karaa saaba oran lahaa su'aashaygalabanaagsan ku soo dhaweynaya horeyntii magacaagu bilow magacaygu waa maxamed cabdinuur oo ku magac dheer buuni general general generalku saalba ku idinayay waxaad ii sheegaysaa godkiina maxaad ku cibaadaysan jiray sal alla wasalam magiciisa eel ku yaalo walaa magiciisa waxaa laa qaar xira xag godka magiciisa qaar xira baa la yidhaa wuxuu ku yaalaa I'm sorry that taama mahay laba nin badib wada la midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan ka yeelanaya midna caws bi siiya midna biyo siiya qaybta ugu badan waxaa siiya lahaanaya biyaha siinay kacawska kaas ma lahaanaya ha first go waa biyaha da waterka weyn gala wanaag yaa hayo walaal ma on kugu soo dhaweynaya ugu horeyntii walaal barnaamijka magacaagu bilow Ismaaciil Cabdi walaal walaal barsho gala wanaagsan waxaa ka mid ah Ismaaciil oo sadiga la qayb qaadanaysa barnaamijka su'aal baa ku idin hadii sheegaysa godkiina maxaad ku cibaadaysan jiray sallallahu alayhi wasallam hal ku yaalay magaciisa qaar xira aya la yiraahdaa wuxuu ku yaalaa Madiina haddii ma santi su'aal kale ku idinaya laba nin baa dib wada leh midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan ka yeelanaya dadka biyaha yaa yaa waxa ku hori baashu waa caws iyo biyo ku nool baa la leeyo biyaha daweyd waxaan ku hurray way abaadisaa lodo marka saamigaad waxaad siisay kibiya sila gala wanaagsan ay gala wanaagsan ku soo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo magacaaga ku horreysiinaya waa magacaa Farxaan Maxamuud walaal macmasha barnaamijka tawa kaga madcelinaya su'aal baa ku weydiinaya laba nin baa dibi wada leh deeto midna caws ku siiya midna biyaha qaybta ugu badan ka yeelanaya yaa kibiyaan filay anigu cawskana yaa cawskana caws hagu mar dhabi lay bilu laqi kari waayaba marka saamiga waxaad siisay kibiya galabnaagsan waa tahay wadayaal haddaan intaasiga ka soo laabano barnaamijkii ood soo wada daawanayseen dabcan idinka anaguba dabcan barnaamijkun barnaamij toddobaadba toddobaadka ka dambeeya saan horeba idinku soo sheegay macaadadaynu ahayd way ka xiisa badan yihiin su'aaluhu dabcan barnaamijkan alaab waxaad iga barateen qaybta labaad ee barnaamijka inaan idin soo qabto su'aalahan toddobaadkan idin qaaday waxaa ka ahaayeen waxay ka mid ahayd laba nin baa dibi wada lahaa labadiina dibi wada lahaa midna caws buu siiya midna biyahe keebe qaadanaya saamiga ugu badan ama qaybta ugu badan manafacaadka dibiga barnaamijkan xigaayeen idinka jawaabi doona su'aashaasi qof walaba waxay kula tahay keed saamiga siin lahayd ka qaadanaya saamiga marka su'aasha u fiirsatid comment baad nagula soo wadaagi doontaan ku leenahay facebook iyo youtubekaba toddobaadka xiga barnaamijka xiga ayaan jawaabta saxaan idin siin doona su'aasheena labaad waxaad waxa sheegtay godkiina maxamed ku cibaadaysan jiray sallallahu alayhi wasallam dabcan wuxuu ahaa dad badan ba ka jawaabay su'aashaas wuxuu ahaa qaarul xira su'aashan u dambeysa waxaad sheegaysaa wax ku socda habeenkan subaxii afar lugood duhurkiina laba maqribkiina saddex
qaar badan bay waa xayawaanka qaar badan baa qof walba say la tahay buuga jawaabiyo su'aasha in hadaan sababta saxdayn si wax weeyaan waa dad bil aadanka oo bil aadanka markii yaryarayna macruurta yihiin afar bay ku socdaan labada lugood iyo labada gacmood een markay waaweynaadaan adeelo waxa ku socdaan afar dabaan afar bay ku socnaa marka qof weynaado oo gaboobanada wax ku socda saddex tukubi ba saddex ka dhigaya in badan oo tukubaha soo qaadatay garan doonta rajeynaya su'aashaasi markay barnaamijka daawadaan intaas aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkiida waxaan oo si toos ah uga daawanaysaa Star TV barnaamijku waxa idin la socodsiinaysay halkana isku soo dibarriday idin kala socodsiisa alaaba anigu Faysal Cabdulla Hirada barnaamijka kamarada quruxda badan ee daawanaysaan waxa weeyaan Maxamed Cali Aadan dhinaca farsamada waa Maxamed Cali Aadan barnaamijka intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka waxaan idinka tagaysaa iyo wad ku mahadsantiin daawashadeena meel kasta aad ka joogtaan ee anaguna aan xanaa halkan mar walba heegan inay ku nahay inaan idin soo gudbino maxaan ku dhahdaayay wax idinka idin raali geliya idinku wad ku mahadsantiisa u daawadaysan daawashadeena intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinka tagaysaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.